magaalada Gatiitale oo ka mid ah gobolka Daadmareer ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed halkaasi hore uga socday, kaasoo isugu yimaadeen qaar ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Daadmareer, waxaana ciyaarta kama dambaysta ee maanta lagu soo gabagabeeyey halkaasi isugu yimi magaalooyinka Harasheekh iyo Gatiitale. Waxaana ciyaaradago dhex martay kadib ay guushu raacday xulkii ku ciyaarayay magaca degmada Harasheekh, waxaana kasoo qayb galay gabagabada koobkani gudoomiyasha magaalooyinka Gatiitale iyo Harasheekh, waxaana halkaasi ay ku gudoonsiiyeen koobka kooxdii ku guuleysatay. Waxaana hadalladii halkaasi laga yidhi ka mid ahaa: bismillaahi raxmaani raxiim, hambalyo hambalyo hambalyo, waxaan ugu hambalyeynayaa degmada Harasheekh, waxaan kalena hambalyeynayaa ururka Haldoor oo koobkan soo qabanqaabiyo dhigay. Ana yahay marka gudoomiyaha ururka Haldoor, dadaalkaygii ma lihin haddiin laga badiyay bartaas aanu ka hadhanaa, laakiin waanu sii wadanaa. Reer Harasheekhna waxaan leenahay guul baa gaadheene, halkaa ka sii wada. Ilaahay baa mahad leh, halkan uu noogu soo dhammaaday koobkii lix degmo oo hoos yimaada gobolka Daadmareed. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta mid kastaba waa muxuu ahay kii guulaystay, badiyaaba waa bahdeen, guushu iyo guuldaraduna waa walaal. Inta badisay iyo inta laga badiyay waa hambalyeynaya. Ciyaartu ma aha inaad adigu badiso, mar walba aad u badiso. Waxa weeyaan waa gambal, waxa weeyaan cidina way badisaa, cidna waa laga badiyaa. Kuwa badiyayna waa walaaladayo, kuwa laga badiyayna waa walaalayo. Waxaanu leenahay jaranjaradii cagta waa saarteen, halkaasaa laga gaadhaa hadeer buxug maayo cayaaraha caalamka. Ilaahay baa maxalle subxaana wa tacaala si nabadgeliyaa iyo ammaan inuugu dhaweeyey koobkii ay ciyaarayeen shanta tuulo iyo degmada Harasheekh. Waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada Gatiitale oo hirgelisay aanu marto hayn. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh, halkan isugu kan keenay inoo dhameeyey koobkii isagoo nabadgelya. Marka labaad waxaa mahad leh guddida Haldoor, gruubka Haldoor, ururka Haldoor ee soo qabanqaabiyey inuu dadkiisa ciyaarta baray halkan soo sameeyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa degmada lagu qabtay Gatiitale ee xamishay in lixdii ciyaartiiba ay ku ciyaaraan degmada. Imika iska koobana waxaan runtii aad iyo aad isku jeclashanay inuu ciyaarahaas si sharaf leh ku hirgalaan. Si sharaf leh waanu ku hirgelinay ciyaartooyda dhammaan. Waan u mahad celinaynaa degmada Harasheekh iyaduna koobkii qaadayna, iyadana si fiican baan ugu hambalyeynaynaa. Tiimamkaanu ku jirno sida gobolka Daadmareed ay dhammaantii ay uga lahayn ciyaarahaasi, ururka Haldoor ee dhallinyarada ah ee shababka, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baanu farxad nagu tahay in magaaladeedan gudoomiyaha lagu qabto koobkii oo se la iga hantiyo si fiican, nabadna ay ku dhammaato si fiican. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guulo kale oo degmooyin kale sida gobolka oo kale ama degmada Harasheekh oo kale mar kale lagu ciyaaro aanu kasii kordhina waan raadinayaa. Sabaad Cali Axmed, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. dahabshiil Group.